ayadoo ogtihiin baasha caalamka 15 ديسمبر warbixintii soo saartay, ayadoo ogtihiin inuu cawar aan hadlayno madaxweynihii Puntland oo kalkacyo u yimid inuu la shiro madaxweynaha Galmudug, kabacdina ay ka shaqeeyaan in la isugu yimaado waanwaan lagu xalinayo khilaafka taagan, ayuu madaxweynaha cawar wuxuu soo saaray jadwalkii doorashada. macnaheedu waxa waaye qof aan u aabayeelayo iyo cid aan dhagaysanayo ma jirto. jadwalka doorashada waxaa ku qoran, waxaan ka rabnaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada inay doorashada xilligaas qabtaan saas yeelaan. wiilal dhalinyaro hoteelkaas ku shirsanaa soo saaray, waxaa saaxiibkii Muuse Dhuxule ku raacsanahay, yaa waaye madaxweynayaasha goboleedyada la leeyahay doorashada qabta? ma Saciid Cabdulaahi Daniya? ma Axmed Madoona? waa madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. iyo doorashada walaalahay Soomaaliland oo rabo annagoo taagan in Muqdisho lagu dhaco. farmaajo marka isku soo duuduuba wuxuu ku tashanayaa waa intaas dhib male. wuxuu yidhi Puntland iyo Jubbaland shaqo ku nooli waa ka soconaa. hadda Soomaaliya waa 4.5 doorashadu ka qaybgelin haddayna Puntland iyo Jubbaland xayiri doorashada ha loo daayo. sayagoo matalaa inteena kale annagii Shariif Xasanaa ku tartanayno. madaxweyne qoorqoor iyo madaxweyne lafta gareen iyo madaxweyne Cali Guule, waxaan ka rabnaa doorasho dalka laga wada qabto oo loo sameeya inay qayb ka noqdaan. hadduu madaxweyne farmaajo diido annagaa ku tartanayno Shariif Xasan aan dhaafaan. taasaa ka leeyahay madaxweynaha wuxuu na leeyahay horta waxaa ogaatiin madaxweyne farmaajo soo u yimid dadkii ugu badnaayaa magaalada ka dhintay 1000 qof wada isku maalin meel ku dhamatay, maalin kalena 200 isku meel ku dhamatay, oo waratiin ex control iyo qarxi waxay ku dhinteen soo baxay. waa markii ugu horeysa oo dad siyaasiyiin guryahooda lagu weeraro. waa ninkii sameeyey madaxweynayaasha hal fadhiya inuu diyaarad la riribay. waa ninkii ogtihiin oo muwaadinkii qalbada wax dhiibay. waa ninkii ogtihiin oo yiri doorasho kasta aniga aan qabanayo waa inay dad ku dhintaan. doorasho uu qabto dad ku dhiman ma jiro isagnihiin. waa ninkii yiri cashuurta ugu badan dadkaan ku kordhiyay Muqdisho joogo oo 2 canshuur laga qaadaa tii shabaabka iyo tiisi. intaasoo dhan maxaa loogu sabraayay muddo laheyd 4 sano waa dhammaatay. waa inuu sii kor jooga la iska yeeli maayo suuragalna maaha, sawir cad maaha. saaxiibkii Daahir Geelle wuxuu yidhi dictatorni ma rabno, dagaal sokeyna ma rabno, labadaa saddex yoodaan taaganna annaga. madaxweyne farmaajo intaas ka badan dulmi loogu dulqaadan maayo waa inaad dhagihiina furtiin. hadduu yidhaahdi dalkaa burburaya, ma burburaayo, sababtana waa idiin sheegaa. iskoolada, jaamacadaha, telecommunicationka, bangiyada, biyaha, korontada, dowladda maan ka dhibto, soo shacabkii iskama leh. dowladdan tartankeeda ku jirin asagana madaxweynaha ka yahay 4 meel ay degantay: madaxtooyada, garoonka diyaaradaha, dekedda iyo baarlamaanka ay degantay 4-tada. aanu soo mawaardiyeys horta wax cabsiha qabinin, waa la burburaa horta yaalindhihi wax burburaayo male, asagaa si tartiib isaga sii weynaa hadduu kalea dalka diyo. dagaalka sokeeye markuu dhacay 9-kii anna waxaa ka soo baxay dugsi sare
لاوسر الملتري على الجلي ولا يري جامعة أكيميس إلى الملتري كش واس وقلي أنت هالك جامعة حمر أولي وافر مثل والله ما قال الناس كجوري دلك واحد دنيا هني شيء ما واحد كست الدولة داله واحد كست الدولة داله ما أنت واحد كست وحالة بدك إسكنه مدحين فرماجة وحادي ما يسو دتك إلى وحلا يجينا دي ما يسو إلى وكد ميل ربا من كي يلو إلى كم هاي كرمنا دم عن بحر ما بدنا يسو بحدين وهذا ما عبسنينا ديار متي ديار متي أنا ما ينهر كعين إنك دواي من ما لنت ميل عن يسو بحر وين يسو بحدين أصير ما بعه أسكن عفينه madaxweyne farmaajo daraale ee guriga ma hareere waa ku aran sharxiinta war fadhiyaan qofta laabu qaadan male baan daasi yaraba madaxweyne farmaajo saraakiis guriga uu dhex u haya hana saxda uu dhaca war ninkan dadkii aafi iyo alaad uu ka abuuray madaxweyne farmaajo waxa rabaa inuu sheego oo intaan aanu ugu dagaalsan yahay dagaalka gala ama maxaa lagu hiili waayay war dagaalka gala أبي ولا لها اسكو هيستين مدحويني أتيب حبحاني كبير العباس محمد سياه أسيد آدم ويحنك حوكي جبلان عبد الرسيجان إيا كلي أو قدومي يرقوك كلا مدحويني ولا لها اسوائي معلمو إيوكي من سيد جوني حسيشك كلنا إيا أسيد الوابنا وهل بلا سيستا وانا محمد بحجلي دي ماشي بس اكو بحجلي كرنا انت انا حاضر له انا تركي اس هيسو ان هشينو لكن حق سو هرجنا عيد الحمر ديار الله وقال او جدك مري كريم او جدك ما هي مري كريم اشرارا كجلو قال بلا اللي بلا جدك اشرارا كجلو ورحت على جدك حراينو او تلك مدحوينا هدا اسو كو فشل ولا هشيسيو انا ديار الله ماذا هو إله هو أنه شيسير إلا تلكيس وهي إسهايا هو تلكيس اسمها يان عدكالة دات كان إلا اسمها يان دات كان إلا السروا صوبا فان وأن ليس يقانا صومالي وأسقر ليسا قف قف بلو شيء كرا مجلو وحارب من أمريكا وحلانا يمنه اديار دروبا إلا سنة بلا إسقدو قادنو هادو إلا فرما جديدو دور شدح لتال إلا قبتو اديار دروبا أنا يا رديار ولا وأنا يكون ولا يكون هاي وأنا يكون كأينا سنة ولا أنا كل بس كل عفير أينا سنة ويك اللي يرى أشياء جي أسمع سؤال يوري أسمع سؤال أسكت دير أينا أنت أنا كل سنة ولا كل جوا أينا واحد كعب ستين يجري